madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Saaka deegaanka ka tirsan gobolka Sanaaga uu isku hor imaad ku dhaxmaray ciidamada qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale jabhada Colonel Arre oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaaga kadib markii ay dhawaan ka soo gureen deegaanka ka tirsan maamulka Puntland oo hore fadhiisan ugu ahayd. Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladda gobolka Sanaag ee xilligani ay degan tahay, isagoo intaasi ku daray inay xal waara ka gaadhi doonaan colaadda halkaasii ka soo cusboonaatay. Waxaanu yidhi arrinta maanta ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa si aan hore u sheegay. Haddii Alla yidhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa, wax wali waqti buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa midhaha geedka markay bislaadaan iyagaa soo dhaca, iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda waqti baa la siiyaa, qof walba waa dhegaystaa, waqti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taradu marka dambe iyadoo fiican bislaata bay soo go'i doontaa. Waanay dhowdahay haddii Alla yidhaahdo. Wax warwaroho weyn oo halkaaga jira ma jiro. Waa lagu dhan yahay odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Ragu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oo nu wadaynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino oo dulqaadano annagu inta badan dabcino waxaynu dhaana dulqaadano keliya wixii sharciga aana dhaafi karayn mooyaane. Waxayna tahay waa arrin fudud, meel gaabanba ay marasaa meel dhow, iyaduna insha allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka uu xogay barbay xiisadu kacday, ilaahay mahadi way degan tahay imaka saacadda arrintu arrintu way degan tahay. Odayaashii, tarayaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan waxay ku soo noqotay arrintii nabaddii waa hadalka. Isku horimaadkan Saaka dhexmaray ciidamada qaranka Soomaaliland iyo maleeshiyaadka kooxda Colonel Arre ayaa lagu soo warramayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli ma jiro wax wara oo rasmi oo ka soo baxay isku horimaadkaasi. Cabdiraxmaan Carab Dawud, warar Kooriyaal, Hargeysa.